waxaa laga deerinayaa xaaladda caafimaad ee dadkii shalay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ku dhaawacmay gaar ahaan goob maqaaxi ah oo dadku ay ku qaxweeyaan oo ku taala inta u dhaxaysa wadada Makka al Mukarrama iyo waliba midda shaqaalaha hadaba dadkaasi dhaawacmay gaar ahaan dhaawacaasina u geeriyooday waxaa ka mid ah gudoomiyihii Kuntuwaare iyadoo gudoomiyahan maanta Muqdisho lagu aasay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari ayaa warbixintan si aan baqadaya isbitaalka madina oo ka mid ah isbitaalada inta badan la gaarsiiyo dadka ku soo dhaawacma qaraxyada iyo weerarada ka dhaca magaalada Muqdisho waxa saacadii ugu dambeeyay isbitaalkaasi la gaarsiiyay dadkii ku soo dhaawacmay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya oo qarkooda xaaladooda ay tahay mid aad u wanaagsan halka kuwa qaar kalena xaaladoodu ay tahay mid aad u liidata isla markaana ay u baahan yihiin in dalka dibadiisa xaalad caafimaad loogu qaado waxana gudaha isbitaalka madina ee magaalada Muqdisho inta aan joogay lagu aasayay oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday qarxii ka dhacay maqaayadda Italy oo ku taala wadada Makka al Mukarrama ee magaalada Muqdisho waxaan aaskaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya xubna ka socday maamulka gobolka Shabeelaha Hoose Salaadiin iyo Ugaasiyo Zamzam Ibrahim Cali oo ka mid ah sanatarada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabd Fataax iyo Cali Nuur oo ka mid ah maamulka gobolka Shabeelaha Hoose ayaa ka hadlay halkaas isla markaana waxay tilmaamayeen inay ku xun yihiin geerida ku timid gudoomiyaha degmada Kuntuwaare iyagoona tacsi u diray eheladii qaraabadii uu ka soo jeeday inna lillahi wa inna ilayhi raji'un hadaan nahay maamulka gobolka Shabeelaha Hoose maamulada degmooyinka guud ahaan waxaan ka tacsiinaynaa geeridii naxal inta lahayd ee ku timid gudoomiyaha degmada Kuntuwaare walaalkeena aan jecleen Cabdiraxmaan Daahir Sabtow ama Cabdiraxmaan Sabtow Daahir walaalkeena Allah u naxariisto dhammaan shacabka ku nool gobolka Shabeelaha Hoose haday yihiin haween haday yihiin culimaa diin haday yihiin aqoonyahan haday yihiin dhalinyaro guud ahaan buu kaga tacsiinaynaa walaal waxaan ka tacsiinaynaa ka maamul ahaan dhammaan dadkii ku dhintay shalayto iyo waqtiyada kala duwanba oo muslimiinta ahaa oo lagu xasuuqayay meeshaas gaar ahaan haddana waxaan ka tacsiinaynaa walaalkeen Cabdiraxmaan Allah u naxariisto walaalkeen Allah u naxariisto waan u tacsiyeynaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan qof nagu qaaliyo ahay walaalkeena waqtigiisa meesha ku ekaay waan halkan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa naga baxay nin mas'uul ah oo culus gudoomiyaha degmada Kuntuwaare Cabdiraxmaan Sabtow Daahir waxaan leeyahay walaalkeena Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo asagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo dhibaatada waddanka waa ay sii baahaysaa annagoo mas-uuliyaddii waddanka dhabarka naga saaran tahay waxaan ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa inaan waajibaadkeena kasoo dhawaalno dhan walbaba innaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuuna sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay suldaan caliyow ibro iyo sidoo kale nuur shaako oo ka mid ah ugaasyada iyo salaadiintii ka qayb galay aaskaasi waxayna mark hore tacsi u direen eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday gudoomiyihii degmada Kuntuwaare wa inaa ilaahi raajicuun walaalkeen Cabdiraxmaan Sabtow Daahirow oo shalay ku dhintay si kadis ah asoo wadada Makka al Mukarrama maraya ayuu qarxii la kulmay laakiin si wax kasta ajashaa ka weyn qof kasta waqtigiisa ayuu dhimanayaa waxaan shaka ku jiray naf kastana geeri inay dhimanayso Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan gudoomiyaha degmada Kuntuwaare walaalkeen Ilaahay horta inaha cafiyo sabar iimaan Allah naga sii eheladii intuu ka geeriyooda Ilaahay samar iimaan ha siiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi waa bari telefishinka Somali News.